Baca surat kerivisa Alkaf buat tim M4G. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Soomaali waxay tiri waqti gaaban erigeeda gaaban Soomaa. Aniga waxa li yiraahdaan gaab niman garanayn nimale. Aad baa li yaqaana. Duqa hadda gafanahan maartii aan u ahay. Dadkii si wanaag ah u yeen dadka. Marka wali horta saa gafanano ee. Marka waxa socdaa saa ogtay election cusub ah socdaa. Elections kana waa lagu tartami. Dadka ku tartamay walaalkeena kamida marka hadii walaal hor si fiican baa lagu soo dhaweeyo aniga ku soo dhaweeynaa aniga meeshii ma deganay waxaan deganay Garissa booliftii maana ka deganay waxaan ka ahay madarasaan baan jeeman ka ahay madarasaan dhibaatadeed way fara badan tahay kamooraha dhisan iyo waxa ay sheegay ninka dhisaanay way nin madaxna waxba kama soo qaadin dad saaxiibaha wax uga soo dhaaruuriyay hadda ka hor meeshan waxaa imaaday Cabdi Cumar iyo Cali bin Qurani waan u warramay sidan oo kale waxaan dhahay meeshan arrimo noocaas ay jireen kamooray u baahneed dad waaweyn bay ahaydeen inaan kamooray idinkan waan ka xishooday aanaa dhisee maanta laba macalin baa joogtaa inaan mishaar u qortiin baan rabaa labada way fadhiyeen lagama hadlina sidii baa loo kacay dibna looguma soo noqon markaati bay ka yihiin mana igu xumaan karaan maan labada waa MB area iyo gafan ahaanaga soo ma jira maree hortiina aan saa uga sheego sooma waxaan ku dhahay nimanka markay 17-kan walaalo u qora waxaan ku dhahay nimanka markaan dhahay anoo 10 kun maxay idin tari waxay dhaheen bay dhaheen ka badan sarif maba helayn haddii nala siiyo meesha aan joogno sida awgeed 10 kun bes qur-aan ku dhahay kamoorihi yaraay beri ani aan u dhisay wuu ka dume kitaabaan u keenay oo 100 xabe ayan ilmihooda iska jijeexeen inta aana u qabtay waxba ahayn ayaga waa intoo kale fadhiyeen way diideen videogana inay arkaan oo soo xasuustaan aad baan u jeclahay meeshan waxaan ku soo dhaweynay nin walba oo madarasadan wax ka qaban karo ninkuu raba ha ahaado xaq baan u leeyahay inaan ku soo dhaweeyo dad badan bay dhaheen maanta wax Cali Birow ku arki doonaa Cali Birow duu arko meeshan waa meesha qaaliyada isaga u keenay waxba ka qaban waayo igu xumaan karo marka walaal soo dhaweey hadii hadda aad awood macalin waa isla xariirteen saan arkayo culimadii ee xariir baad idin ka dhaxay hadaa had wax ka qaban karteen welcome haddii kale oo ay kugu adkaatana markii aad soo gasho meeshan inaan ka bilowdaan rabaa tan iigu dambeeso rabaa inaan soo xasuusiyo siyaasiinta intii joogaan iyo kuwan videogan dhageysanayaan waxaa way markii loo imaa la soo bilaabo Sankuri Ward meeshan la dhaho Tuurada Liilo waxaa laga noqdaa Balaj waana wadka meesha ugu dambeeyo stationka ugu dambeeyo Sankuri Ward waa meeshan markaan noo meel ku qoro markii Balaj la imaado dadkan la soo riixay la daayo taageedka salaadii markaad soo baxaysiin ha noqdo inay Tuure ay ku dhamaanayso Sankuri Ward Tuure ku dhamaataa haddii la sii mooyo hal mooyo laakiin Sankuri Ward waxaad ogaatiin last polling station ee meeshan tahay marka walaalow soo dhawo anigu hadda laba noqonayaa saxan aan ku hayo saad ogtiin anigu waxaan ahay student I'm informed now ma jaddaqo wala jarbu fiisiga bixiyo thank you very much Cali Qorana oo saaxiibahan waligis fiisiga ma bixinaa ajaayni libyasi fiisata hata taa mooja iga mubixinin mana caynay aniga hadda laakiin mheshimo amin libya marambili mandugu zake biya kuna waa wengine umeni saidia kana maxamed samee isaga nafti marbu iyo caawiye marka hadda adi ku waynana kuna connection mingi tunaweza call na tunaweza saidika thank you very much karibu sana mzee sorry hai abdigarisa